بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أنا عبد العزيز حسن محمد، أنا وزيرك تمرت يا خيرات كبيها وحنقو عن سليمان تا إن أنا إسكع عزيلو حلكي وزيرنما يعني دولة فدرال كحكومة دانو هاي ما دام أنا هاي مشرح مدحوينها كونفورك البيت oo ay gudiga doorashooyinka qarankana ay soo saareen gudiga doorashooyinka maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka shuruudaha ay soo saareen ay ku jirtay xilka magacaabista cid haysa inaysan musharaxnimada ka mid noqonaynin sidaas darteed ayaan waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii wasiirnimada oo aan u diyaar garoobo musharaxnimadeedii aana galo sidii aan ku noqon lahaa aan ku qaadan lahaa registration ku suubsan lahaa waxaan u mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo ii magacaabay xilkaas wasiirnimada waxaana ka codsanayaa intaan isla shaqeynay in aad ugu mahadcelinayaa shaqada fiican oo iyo sida wadajirkan u wada shaqeynay waxaana ka codsanayaa inuu iga aqbalo maadaama anigu aan go'aansaday inaan tartankaas aan ka qayb galo waxaan u mahadcelinayaa xukuumadii iyo tiimkii aan isla shaqeynaynay iyo shaqaalihii wasaaradda aan iskala shaqeynaynay wasiir ku-xigeenkaygii agaasimihii guud shaqaalihii wasaaradda tamartii biyaha kulligoodna waxaan u rajaynayaa khayr shaqo wanaagsan iyo inay hawshu aan u hayay ay meesha ka sii wadaan anigana ay noo soo duceeyaan aad iyo aad u mahadsantihiin ujeeddada maanta aan kugu yeeray intaas waa inaan iska casilo xilkii wasiirnimadii waana mahadsantihiin.